بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وحوكب لابنا يا آيات الصدن يسدحات وصورة فصلت كمدة. إلهي سبحانه وتعالى وهو نغصى ورمي ضدك مؤمنين تأه واستقامة اللازمي بشارة مركاسي لو بشارين أيه مواقف تأه وحوي موتك سكرات كيسة أما سكهر مارتيا إلى مواقف القيام ولن لو بشارين أيه waxa markaasii waxa way haday qiyaamo ay tagaan ay helaayaan ayaa ilaahi subhanahu wa ta'ala nooga soo waramay ilaahi hada wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala wa man ahsanu ya ka wanaag badan qawlan haqa qawl kawda ilaahi min man ruuh ya ka wanaag badan daaw yiiray ilaahi ilaahi xaqiisa uu yiiray dadka oo daacada ilaahi iyo tawxiidka alla uu yiiray dadka wa amila amal falayna salihan amal suuban amal falay wa qala yirine إنني أنا من المسلمين مسلمين تهجان سماء أن كمدة أيضا وحوي عشر كي نهر مركي أنو ختم يني أيان ده نديبا نقصوا لعبنا ينا مدام مركز سوى حوي آيات آد ياد أيضنا سيد آيات عشر كي نهر أنو قصوا قادنا يأكله أيوفا إذا بدن تاي مركز أيضا أدي قبل أنت أنا مع هذا قلقلين أنو مركزي كهذلنا أيضا وحي قصوا دكتي looga ga waramaya rasuulkeena cali saadu sallam ayaa looga waramaya maxay ila oo saafta ama sifooyinka halkan lagu sheegayo dhamaantooda rasuulkeena cali saadu sallam ayaa kulmiyay maxay ila ducada ilaahi subhanahu wa ta'ala daacadiisa wuxuu yeeray waa qaybo weey waxa kamida kuwa allah subhanahu wa ta'ala uu yeeray dadka uu yeero tawxiidka dadka uu yeeray xaqqa aqiidada laga wada سيدا مارتيا مثلا بميسالهان أبو الحسن الأشعري وكله هي مارتيا أبي منصور الماتريدي هي انت الرعد إلى يوم القيامة هي غير كوذبة ذاتك مركاسي دعاء دأه وإلهي توحيد كيسا ذاتك أويره هي عقيدة سليمك وعقيدة وناسنيدو عقيدة السنة والجماعة وعقيدة السلف الصالحة وهوي مركاسي ذاتك سوكله waa qayb wey dad waxa jeer marka ficlan ugu yeero ficil dadka ugu yeero dadka ficilka wax ugu yeero ficilka wax ku soo hanuunsha waxa weeye misalan misal ahaan wax la soo qaado kale dadka mujaahidiin fi sabiilillaahi li'laa kalimatillaahi dadka u dagaalamaya ayagana ficlan ayay wax ugu yeeraan maxay yeela dadki kufaarta ahay ayay waxa weeye la jihaadayaan oo diinta markaasi توحيد كي إلهي سبحانه وتعالى أيك قصبايان أي مركز قات إليهن أيجنا فعل أي حويرة وعكمذا الدعاء ده ضد كأويرة أحكام تشريعية ذا أويرة وأحكام لي سيد أحكام لي سيد ماذا أفرطها كلام يزالهن إمام أبو حنيفة إمام مالك إمامنا الشافعي إمام أحمد بن حنبل يا غير كودبة أي ماذا سيوحيات كودها عوي وعكلو كمذا dad ugu yeero Allah subhanahu wa ta'ala dadka ugu yeero ducada waxa way dadkaas ayagana daacwadoodu dadka ay quluubta u dhisaan oo suluuga wanaagsan oo qalbiga wanaajinaya ilmiga ruuxiga iyo tarbiyada ruuxiyada ay baraan sida hadda aaymada hore salafka dii la soo qaado Imaam al-Junaydi oo kale iyo rag fara badan oo la soo gaari la soo koobi karin oo ahlul haqiiqaa waa kamida markaasi dad ayaguna Allah subhanahu wa ta'ala ugu yeera dadka ugu yeera misalan ba iclaam waxbay ogeysiyaan iclaamkaas waxa kamida faraaisha inay gutaan oo sana waxa kamida muadininta kamida waxa maxay muadinku xulay xayya ala salaah xayya ala falaah ayuu leeyahay salaad u kaalay liibaan u kaalay ayuu leeyahay marka aqsaamtan hadda laga waramay inta soo dhan wax kulansaday nabiyeena cali sallam ayaa kulan sadayli ashaabti sene way ku qayb sanayeen oo qayb qof qaybuba waxa weeye qayb ay ku aadeysay oo laga helay sifaadkaas ayaa laga helay ka badii markaa hada waxa weeye arinta markaasi way ka soo tagtay oo nabiga cali sallam ashaabtiisa way ka soo tagtay oo ilaa waxa weeye markaas waxay aad taabiciinta taabicu taabiciin weeye
arintaasuna waxa weeye way soconaysaa ilaa yoomil qiyaamada oo dadka ducada ho sidaasa yeyba sifaadkaas wada kulansane oo qofba uu qayb ay maaratay ay wax ka tahay ilaa yoomil qiyaamada way soconaysaa waxa rasuulkeena waa tuu dhahay alayhi salaatu wasalaam la tazaalu daa'ifatu min ummati masuulaysu dhahay qayb oo umadeeda kamida dhaahiriina ala alhaq haqq ghalib ku ah la yadhurru man khalafahum qofki ayaga khilaafana waxba uusan ka qaadaynin حتى يأتي أمر الله أمرك إله أنت وكإيمان وقيامة وكقميسه وهم على ذلك أيغو سداس قصبا مرك هذا ممن دعا إلى الله وحاوه توحيد كوي إيا فروع دي سالك ودا توحيد كوح الله هرمرنا أسا رأس الأمور وأساس أسا وحاوه أمور تأساق أساق أساس أهوي وهذا توحيد كوح كتوسي وحكا العبطار ما ينو أساق وحلو لسيا وعمل عمل فلو ده هدنا الله سبحانه وتعالى صالحا عمل فل عمل صوبا عمل فلي او انت اسكو اكانه وعلى رواقفك هدي اسقو دعوة ددك او ييرو انو وحي او ييري اسقونا او سمايو او عمل صالح او لي مادو ربي جيس امر كيس ايو فرطومي وعلى كثيبا ينواه كهروي معايا لقفك مركو داعي الى الله او يهي وعلى رواق انو كسفو بعمل صالح وي marka uu sidaas noqdo qowlkiisa ama hadalkiisu hadal maqbuul ayuu noqonayaa qofkan inuu caamil uu yahay diinta ku amal falaa waxa lagu ogaanayaa waxa markaas uu sheegayo ayaa la aqbalayaa dadka quluubtoodana waa ay saameynaysa oo qofki wax ka maqlaba qalbigiisa waa saameynay ku yeelaysa saasa waxa lagu ogaanayaa qofkan qof wanaagsan oo saaliha inuu yahay laakiin qofki waxa weeye waxna sheegaya laakiin aan caamil ahaynin مقبول نقول مايو ولا أقبل مايو قلبي جنا وحبا سامينا ماله ما أنتوا ده دو اسك قايلين أيو وح إذا قلبي جيد وحبا كسامينه سماله إن قفك أسوك لا أن قلوبته وحبا سامينا أن كل هين وحوي إن لقى فجاده وي إن لا صاحب أنا ما بقى هم بقى وعلى ربا قفك مو من كهو وحشي جاي أما قفك الداعي جاه إن وحوي قف قلوبته سامين كل إنويا معايا لأن عارفها وحوله لا تسحب من لا ينهلك حاله ولا يدلك على الله مقاله قفك حوي مركز حال ديسه أي سن مركز كجوب رنين وناجة وحوي إلهي مقالدة وحوشيجا ينه الله سبحانه وتعالى إسم كتوسين وعبها الله صاحبنا وده أي مبضنا مركز وحوي حتى أشعار كتير يواجهته قفك مركز وحوي كلام كيس نفتي سوسن سامينين حتى غير كيس نصامي ماي oo waxa laga yaabaa qof inuu asagu iska qeylinayo oo asaga asleftirkiisa waxa uu sheegayaa saameyn aysan u lahayn cid kale intoodna waxba ku tarimayso adu warka hadii la soo koobo daacwada ilaahi subhanahu wa ta'ala li isugu yeero la tanfa'u in la min qalbi nasihin qofka daaciga ah daacwadiisu waxba tarimayso hadaan qalbigiisu uusan ahayn qalbi nasiha uusan ahayn oo wax nasiixinaya dadka ilaahi subhanahu wa ta'ala ugu yeera ducada kuwa ugu weyn waxa weey ilaahi awliyadiisa oo markaasi waxa weey khalqiga iyo rabbi subhanahu wa ta'ala isku xiraaya dariiqa xaqqa isku xiraaya zamin kastana waa joogaana la yiri zamin kasta dadkaas lama waayo sida xadiiska aan soo qaadanin la tazaalu da'ifatu min ummati awla laakin waxa weey markasta ma kulansana cid kastana ma gara kareysa la yiri ilaa qof ilaahi laxda gaar oo ilaahi uu siiyay oo markaasi ilaahi wax fahamsiye mooyaane عائل عارفين تبع ذقوده وحيد هذه أولياء إلهي عرائس واي مثلاً بوحوي وقت جهر أروسية ذا أما بوحوي وحال الجريجري مال جندوبة أما مارتيا مال مخدرة أو دذن أيال الجريجري جرجة عرائس تاسنا وحوي ضد كمارتيا واسلاس مشرمين تأرك ما يانو قفك وحوي أم في عنين ضد كإلهي أولياء سو صالحين تا أما أركان ضد وناسيهين وحوي وحوي أركان wax oo qaab daran oo xun inay yihiin ay arkaan saasa loo tusaaya ilaahay wuxuu subhaanahu wa ta'aala wa man ahsanu ya ka wanaag badan qawlan min qawlin haqa qawlka mimman duul daa ugu yeeray dadka ilaahi ilaahi tawxiidkiisa ugu yeeray marka hadda qofka daaciga ah oo caamilka ah oo waxa way sifaadka iska leh inuu ahsanu naas u yahay ee ilaahi tana tilmaamaya wa amila amal falawla ilaahi subhaanahu wa ta'aala saalihan amal suuban wa qaala yirine إنني أنو من المسلمين مسلمين تأيان كميد أهي معنى هذا وحو ساسو لها تحدثا بنعمة الله نعمة الله أيوك شاكين وهاو كفر حسين هذا إسلام كاس
ayuu ku faraxsan yahay oo inuu muslim u yahay ayaa uu ku faraxsan yahay maanta waxaa loo baahan yahay inaan islaamnimadeena aanu ku faraxno mar hadii ilaahay qof muslim uu ka dhigay wax ku dhiman uma jiraa wax kasta adduunka ha iska ahaato faqri ha iska jiro lucfi kale ha iska jiro wax kasta ha jiro qofka waxa weeye qofka ilaahay muslim uu ka dhigay waa inuu islaamnimadiisa uu ku farxaa oo ku faanaa weey waliba inuu qof muslima uu yahay oo uu yiraahdo aniga muslimaan ahay yaa iga sarreeya uu yiraahdo markaas laakiin adigoo muslim ah haddaad waxa weeye dadkii ilaahay dulleeyo kufaarta ahay aad u dulleysanto ood madaxa u raariciso islaamnimadaadu meel ma jirto taas qof muslim ah uma dulloobaayo kaafir u dulloobi maayo maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka sare mariyo waa culimmadu waxay yidhaahdaan alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh waagii markaasi abuu jahal la dilay oo markaasi cabdullaahi ibnu mascuud oo waa hore uu maaragtay maka uu ku dharbaaxayo dharbaaxshadiisii dhiig oo uga keenay maalintii waa kii soo jiiday ee markaasi isagoo sakaraad ahoo dhimaraba dagaalkii beder xabadka ka fuulay cabdullaahina waxa uu ahay nin yaryaro lugihiisu yaryarihiina u ah markaasuu u dhahay irtaqayta makaanan sacban yaa ruway ciyaalqaram uu dhahay nimankaas qurayshta niman dhib badanoo aad adagay ahaayeen meel sare ayaad fuushow dhahay oo aad iyo aad u dhib badan cid fuuli karta aysan jirin yaa ruway ciyaalqaram uu dhahay ari jir yahow oo maaragtay weliba waa tasqiirinaya markaasuu cabdullahi masiina ku qosow dhahay alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh dhahay islaamka isagaa sarreeya lagama sarreeya u dhahay marka waxba abuu jahalow hadda waxa meeshaan ku dhigay oo meydkaaga halkan dhigay oo halkan ku waray islaamka weeyuna marka waxa weeye gaalada in la iska dhacsho ayaa loo baahan yahay ead in loo dulloobo maahan oo maaragtay sida dadka muslimiinta maanta jira oo ayagana dulligii dulli kasii qaaday mashaakil kale weye waa foolxumo weye taas wa qaala inanii min almuslimiina u dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala oo yidhi anigu muslimiintan ka mid ahay muslim inaad tahay wax markaasi waxa weeye lagu faano weeye laakiin hadda in muslimka wax lala dhuuntow noqdo hadda oo layska qariyo oo isinkaas layska qariyo dad baa heerkaas gaasiiyey laakiin ayaguna say u dulloobaan dullinimada adduunka ka bilowday aakhirana dulligaasay ku tegayaan saasay u dullaysnahayaan ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tastawi alxasanatu xasanadu ma sinna iyo wala sayi'atu xumaantii u dhahay ilaahay idfac reeba u dhahay ilaahay sayi'ada billatii tii ku reeb idfac daafac oo ka hortaga u dhahay ilaahay idfac isayi'ata weeye billatii khasladii ku daafaco u dhahay ilaahay iyo ayadaba waxsan wanaagsan oo waxa weeye haddii xumaan lagula soo qaabilo wanaagka horgey hadda aayadda tan laba macno ayay yeelanaysaa walaa tasawi alxasanatu walaa sayi'a oo walaa tasawi alxasanatu xasanadu ma sino shayga xasanadahoo wanaagahoo la samaynaayo ayaan sinayn wala sayi'atu sayi'aduna ma sino shayga xumaantahoo la samaynaayo ma sina ajzaadooda ku kala duwan yihiin maxaa yeele xasanaduna waa kala weyn tahay sayi'aduna waa kala weyn tahay in la yidhaahdo iyo in la dhaho walaa tasawi alxasanatu xasanada wanaaga ma sina wala iyo wala sayi'atu sayi'ada oo sayi'o iyo xasano ma sina la yidhaahdo labadaas markaas way ixtimaalaysaa oo marka haddii la yidhaahdo ajzaadooda xasanada ayaa kala inta macnaba waa ixtimaalaysaa maxaa yeele xasanada camalka wanaagsan waa kala darajo weyn yahay camalka sayi'a isagana waa kala weyn yahay haddii sidaas kale la yidhaahdane waxa weeye markaasi alxasanatu khayrun wasayi'atu sharun weeye iyo in la yidhaha maraatibu alxasanaat ma sinna maraatibu sayi'aat ma sinna intaasba waa markaasi waa kuwada banaanta maxaa yeele intaas haddii loo dhaba galo markaasi macnuhu saas waa ku imaanayaan marka waxaa laga wadaa acla naas dadka kan ugu sarreeya waa weeye markaas acla alxasanaat qofka la yimid waa leeyi dadka kan ugu liitana waxa weeye qof waxa weeye sameeyey oo koray acla sayi'aat sayi'aatka kan ugu sarreeya dembiga kan ugu xun weeye marka allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala walaa tastawi alxasanatu xasanadu ma sinna wanaagga iyo wala sayi'atu xumaantu ma sinow ilaahay qofka mu'minkaa marka ilaahay wuxuu leeyahay idfac reeb ayuu dhahay ilaahay billatii khasladii amba xaaladihii ayaduba axsanu wanaagsan sayi'ada ku daafac masalan baa haweeye xumaanta wanaagka horgey masalan baa haddee carada cara hadday ku qaado waxaa la rabaa inaad sabartaa la rabaa jahli haddou ku jiro jaahil ataane jaahilka waxaa la rabaa inuu dulqaad uu yeeshaa la rabaa oo waxa weeye hadday cara ku qaado caradu waa sayi'adi weeye sabar ayaa la rabaa in lala yimaado wa acla almaraatib weeye
oo waxa weeye markaasii waxaa laga wadaa tucdi man xaramaka qofki ka hoojiyo wanaagiisa xoolihiisa iyo wanaagiisa wixiisa ka hoojiyo adu waa iska sii haysa wa tasilu man qadacaka qofki ku gooyana waa iska xariiraysa wa tacfu caman dalamaka kii ku dulmina waa iska cafaysa saas ayaa la rabaa amarka ilaahay saas weye subxaana wa tacaala qofki wax ka hoojiyo oo asagu ku xariiri waaye xoolihiisa kuu diiday waxba aan kuu tarin iska sii kii ku gooyay iska xariiri qofki waxa weeye ku dulmiyey iska cafi weeye maxaa yeelay arrintaanu akhlaaqdii nabigeenna weeye calayhi salaatu wasalaam in nabiga lagu daydane waa la isfaray laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhira udhe ilaahay rasuulkiisa dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan u dhehe qofka ilaahay rajaynaa iyo yowmul aakhir marka waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uswa xasana ayaa noogu sugan asaga ayaa sidaas ahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka haddaa saa samayso u dhah ilaahay faidaa waqtigaaso u dhah ilaahay saad ad yeesho alladii kii baynaka adiga beynkaaga ahaa alladii kii baynaka adiga beynkaaga iyo wa baynahu isaga beynkiisa cadaawatun cadowtinimo ay ahaa faidaa waqtigaaso u dhah ilaahay idaadan fujaaye weeye oo darafa weeye oo lemacna tashbiih ah caamilkeedu markaasi macnawi oo maaragtay muakhara weeye marka waxaa weeye markaasi haddaad sidaas yeesho oo waxa weeye xumaantii wanaag aad ku jaasisood uga hortagto waxa ka dhalaaya ilaahay sheegaa se maarta ka dhalanaysa alladii kii baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa cadaawatun cadowtinimo ay ahaatay qofkii waxa weeye cadaawo idin dhextiilay oo ku dhibaayey kaannahu waaba isagoo weliyun ayuu dhe ilaahay ee qariib weliyun isagoo ah markaasi waxa weeye saaxiib ah xamiimun oo qariib ahoo kuu dhow kaannahu waaba isagoo weliyun xariir ah amase waxa weeye saaxiib ah xamiimun oo qariib ahoo kuu dhow marka waxa weeye haddii waxa weeye aad sabarto oo waxa weeye qofkii wax kaa hoojiyey wuxuu ka iska siiso qofkii ku dulmiyey aad iska cafiso qofkii ku gooyey aad xariiriso qofkii ku dhibay aadan dhibkii ku jaasin waxaa imaahaysa oo natiijada ka dhalaysa ay tahay qofkaas iyo adiga oo cadaawadu saas idin dhex tiilay markuu waxa weeye uu kaa malaysanayay inaad ka aarsayso oo waxuu kuu geysay aad u geysaysa aad yeeli weysid ood wanaag aad ku samayso wuxuu noqonayaa saaxiib oo qariib ahu kuu noqonaya saasaaba keenaysaa saasay keenaysaa xikmada ilaahayaa saas keenaysa maxaa yeelay wax kastaba waxaa ka dambeeya xikmaa ka dambaysa saas weeye macnaha waxa weeye haddaad cadowgaaga arrintaas aad la samayso isla markaas waxa weeye qofkaas waa inqilaaba wa isbedelayaa wuxuu noqonayaa qof markaasi maxabada ku shabaha sadiiqa qofka saaxiibka dhabta a weeye oon cadaawo hadda ka hor idin dhex marin camal sidaas ayuu noqonayaa sadiiq waxaa la yidhaahdaa man yafraxu lifaraxika wayaxsanu lixusnika waxaa laga yaabaa soomaalidan hadda saaxiib ma taqaano qofa wuxuu ku leeyahay niman saaxiib ahayn ayaa saas iyo saas ugu sameeyey saaxiibka ayaa saas iyo saaxiibka uu leeyahy saaxiibkiis maaha waxa weeye saaxiib waxaa la yidhaahdaa waxaad ku faraxdo qofka kuula farxaayo waxa khayrka oo aad ku faraxdo oo adduun iyo diinba ah qofka kuula faraxsan oo markaas waxaas ilaahay ku siiyo aad iyo aad isaguna u faraxsan wixii adiga aad ka murugto dhibkaagana kaala murgaaya walcaduwu cagsuhu cadowguna kaas qeyrkiis waayo qofkii waxaad ku faraxda wadnaha lagu dhufanaayo oo hoos u jeesanaya waa sidaa u badan yaha dadku xaasid weeye oo dadku waxay u badan yihiin qofkan haddii ilaahay wax maqaamaada iyo darajo iyo adduun ha noqoto diin ha noqoto haddii wax siiyo wadnaha ayaa lagu dhufanayaa cadow weeye kaas waxba saaxiibkaa ma aha wax adiga farxadaada markay kusoo gaan saas weeye marki wax dhibaataa ay kugu yimaadaan farxaddiisaa jaran aad iyo aad u faraxsan yahay markaasuu hoosta ka qoslaya ama qalbiga ayaa markaasuu qalbigiisa uu inshiraax iyo farxad ayuu ka dareemayaa kaasu waxa weeye saaxiib ma ahan kaasu markaasuu dhay ilaahay faidaa waqtigaas alladii kii baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa cadaawatun cadowtinimo ay ahaatay kaannahu waaba isagoo weliyun saaxiib ahu dhay ilaahay xamiiman oo qariib ahu noqonaya haddaad waxa weeye adan xumaantiisii daba kicin marka waxa weeye lama rabo dadka xumaan in maalin walba loo daba joogo qofku hadduu wax sameeyo oo wax ay ka dhaceen haddaad weligaa daba joogtidoo aad tidhaahid saas uu i yeelay saas ka hari maayo waxa weeye dawraa ka laasimaayo cadaawadiyaa sii siyaadaysa
wax qofkaas waxa weey oo soo xasalayn ma jirto waxa la rabaa marka dadka inay maaratay islaamba Soomaalidaan oo kale inay is cafiyaan rabaa waxa arkaysa dad dhaay heer hebel waxaasay naga biiyeen ka harimayno hebel waxa soo uga baxshay waa inaan ka aarsada heer hebel waa inaan ka aarsana heer hebel saasay yeelan waxa la leeyahay dadka waxaas ku caayay waa dadan diinto aysan saameynin oo juhaala weeye waxa ka wanaagsan in la qaado ayaa fiicano qofka inaa dadka la iska cafiyo oo meeshii laga maleeyseen ay xumaan inuu ku qofkan ku qabo inaad maaratay wanaag adu muujiso wanaagaasa wanaag ka dhalanaya laakiin hadii waxa weey wixii la sii wado waxa weey ma aysan mid dowr wa tasalsulayn qareysa dowr ka laazimay faa'iido yelamaysa taas waxba lagu keenin maayo hadii uu wax uu maaratay nambarkaas lagu dhiganaado qoladaas saasna yeeshay mar walba uu lagu dhagan yahay dad masuul isku sheegad arkaysa waxa isku hadlaayo anaga saasa waa nala yeelay saas uu maartay nambarkaas ku dhigan waxa way taas diin la aan waay laakin ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa ma yulaqaha la ma kulmiyo khasradaas wanaasan hada dadka aan arintaas yeelaynin waa dadan ilaahi khayr la doonaynin maxay ila allah wuxuu leeyahay wa ma yulaqaha la ma kulmiyo khasrada wanaasan illa alladina kumu yana sabaru sabray arintu markaas inay sabar u baahan tahay taasa ku ogaaysa waa qofku inuu maartaya saabir inuu noqdaa weey wama yulaqaha lama kulmiyo dha ilaahi subhanahu wa ta'ala khasradaas wanaagsan xaaladaas wanaagsan oo waxa weeye wanaagaas xumaantii laga hor geynaayo illa alladina kuwa mooyaan ayuu ilaahi sabaru sabray wama yulaqaha lama kulmiyo dha ilaahi khasradaas wanaagsan illa du hadin dheefmid u saahiiba mooyaan cadiimin oo weyn qof ilaahay agtiisa wax weyn kula ayaa la kulmaya qof aan hadda ilaahay agtiisa waxba kula hayn waxba la kulmayo mar walba waxa weeye cuqdad iyo balaayo iyo maaratay waxbu maleegaya wama yulaqaha lama kulmiyo dhaha Alla subhanahu wa ta'ala khasradaas wanaagsan illa dadka waxa weeye waxaas noqonaya oo wanaagaas ilaahay subhanahu wa ta'ala uu siinayo Allah tilmaamay ha sabarka ayaa ugu horeeya wax ka saadaan laga safri sabar ayaa badigiisa waxa weeye khayr imaada laakiin marka hore waa dhibaato badan yahay sabar maxay la ninkii shaacirka ay waxu dhahay asabru ka sabri murun fi madaqatihi laakin awaaqibahu ahla min al-asilawda sabarku waxa weeye waa sabir oo kale geedka sabirka oo qaraarka badan dhidhimintiisu aad iyo aad u qaraar tahay laakin awaaqibahu ahla min al-asilawda laakin waxa weeye ciribtiisa ayaa wixii ka macdahay uu dhahay malabkay ka macdahay marka wax kasta sabar aa lagu gaaraa qofka saa inama ay wafa saabiruna ajrun bighayr hisaab wa tuud ilaahi wa ku tagi doona hadii alay rasuulatu zumar dadka waxa weeye sabarka badan ilaahi ajirkooda ayuu oofinaya suuratu zumar waa soo dhaafnay hada kore ma soo dhaafnay marka waxa weeye halkaas aa loogu laabanaya dadka sabarka badan ilaahi ajirkooda hisaab la'aan uu siinaya marka sabarka waxa lagu helo waxa kala lagu helo ma sababtoo ah wax kasta isay ku toosaya qofku marka waxa weeye inuu sabarka ku dadaalaa weeye marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa ta'aala lala ma kulmiyo ilaahi khasraas illaa du hadin dhaaf mid u saaxiiba mooyaane cadiimin oo weyn xadi oo cadiima iska leeyahay waxay culimmadu qaar ku fasireen xadiga alkhuluqul xasan dabeecada wanaagsan weeye iyo naf kaamil oo wanaagsan oo aan ahayn naf xun aan ahayn weeye arintaas marka waxa weeye waxa markaasi qofka u diidaya shaydaan weeye xayla shaydaanku wuxuu ku leeyahay waa inaad aarsataa waa inaad waxaas ka dhacdaa saas uu ku leeyahay markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala wa imma yanzaghannaka hadduu ku waswaasiyo ku waswaasiyo min ash-shaytaani shaydaanka xaggiisa nasqun mid wax waswaasiya fasta'id billaah ilaahay ka min galowd ilaahay jawaabu shardigu waa jawaabu amarkuna waxa weeye yadfacuhu canka wey ilaaha kaa riibaaye maxaa dadka khayrka waxa u diidaaya inuu wax iska masaamaxo oo wanaag uu sameeyo waxa u diidaya shaydaanka wey shaydaankaas saas u kacayo dhiigga kicinaayo markaasuu wuxuu leeyahay waa inaad aarsataa waa inaad ka dhacdaa ayuu leeyahay arintaasa marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa noo diidaya shaydaan inuu yahay noo sheegaya shaydaankan sida looga badbaadayo sidaan weeye ilaahay subxaanahu wa ta'aala in laga migan gala waayo nasigan waxa waswasada waayo maxaa leeyahay shaydaanka waswaasiisu wuxuu keenayaa wixii ilaahay ku faray inaad ka tagto ilaahay marka waa in laga miyan galaa weeye shartiisa waaye waswaaskiisa waxaa ka mid a carada ayaa ka mid a carada sida badan waxa wax ku ba-aan saas weeye maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay arrintaasi ku xambaarto shay ilaahay uu ka reebaba caradu ay ku xambaarto sababtoo qof caraysan wax kasta ayuu ku kacayaa arrintaas marka hadday dhacdo
وإنه كدا فع استعاذ إلهي أمي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإنه يراده أصدقوا إلهي سبحانه وتعالى سرب إلهي أمي قلاية هذا أنت سوى زولي ويسا مثلا با وإنه آمصا هذا هو زولي ويسا وإنه فريستا هذا هو تاغناي هذا هو زولي ويسا وإنه جيف صدا هذا هو فردية هذا هو زولي ويسا ماشا ووحا سكولا دعين أيوك تقايا وحاك الله حتى عرادة باب ويسادة أيا باب سيدنا وحبضان أيا مركزة عرادة أيا مركزة وحاوية اللغة كرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هذا وحكا تقوايان وحبضان مريسا هذا تاقني إذا وافر إسيسا هذا تفر إذا واجيب سنيسا هذا إنت وحاكا تقوايا ماشا كتقي هذا إكلا تدوى ويساقا دانيسا وحيا الله ساسا ميهيسا وحبو شيئت قضايا إنت سديل قضايا وحاوية الشيطان كواكا تقايا لكن وحا أقوه الرأي فاستعذ بالله وإما ينزغنك هذا كحوضيه أو كحوضيه كجقجقيه شيطان من الشيطان الشيطان كحقيسة نزغ مذو حوضيه وحجقجقيه فاستعذ بالله إلهي من قلوده إلهي سبحانه وتعالى إلهي كم من قلسا كاد دافعي معايلة إلهي وحب الله انقاضي شيطانك هذا الله اللي قم من قل الله إنه كاد دافعي لكن هذا الشيطان أصغي الله جان قاضه oo sidoo raba asaga adu yeelaysid qof shaydaan qaadad noqonaysa shaydaankana hadhow markaasi waxa way halaag iyo hoog ku ridaaya arada sida badan waxa way asaa keenay waxa yeela shaydaankana waxa u dhahay inna shaydaana yajri min ibni aadama majra dami shaydaanku bani aadanka waxa uga socdaa dhig mareenta dhiga meesho marxiidada dhiga wax shay maartay oo saasa weeyo markaasi maxsuus ahayn xididada dhiga ka maraya مركز ساو على قفكاس ديجيا انت اسجار الى ليه شيطانا كصعده شيطان وي وحك عنايا مركز هو ساسو قصمينيا شيطان كما مرول عرده عرده وحك سا كو بابا ددك هدا بدن واخ اركيسا مركز يد ليه هارتيا عرا يا هوينتي ما اسك فريو عرا عرا ايغا كانت اي مركز مخاله شيغايا عرا مركز اعدارته كمد ما دو عروده وحبك ما رتي لا سو قادما معيل عرده عرا شيطانا كيني شيطان كعرب إنه إلهي كم ينقله مركز ديا ده وحوي شيطان بو أكلمي حماش كي ماني فسعد بالله إنه قال له هو السميع اللي هم قلد بنوي أقواش أدو من كيسة العليم عليه علم له ويفعش مركز شيطان كصلاة سأيا لو بهني الله سبحانه وتعالى إنه يوم ينقله شيطان كأن ليسكسي دين ساسا لو بهني إن إلهي سبحانه وتعالى لم ينقلوي آية ده مركز دليل وحاقص وانا إن تعوذاتك للي ماذا قلب إيا الصباح وي قلب إيا الصباح ذا ولبا آدي أدو مهم سنة محايلة إنسانك وحوية النزاقات شيطانية كما خارين نقون عيوي حديثة حتى صور واحتساس علماء عارفين تاوحي لها تعود كأول لبضي لبضاس وقت قلب إيا الصباح آدي آدي مركة أوفي عنته مركة عند عشر كين انت سوك إيجي هاي والله سبحانه وتعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.